سبحان الله دوري قانو كوس ودعي والله انتو نحكي صدح بحي وياد صدعي والله إنا لله وإنا لكيوها يا جيف faafahinti oo itus itabsiya waxa u jeedaan meeshan waa guri hoobiya ku dhacay gurigan hoobiya uu ku dhacay wuxuu ku yaalaa degmada xamarweyne haafada iskuraran waxa hadaba gurigan ku jirtay hal gabar ilaahay waxa ma gaarsiin waxa laakiin loo xaqiijiyay inay suuxday jugti iyo macnihi wixii ku naxday waa suuxday gabadhi waa laga soo saaray meesha waa laga cararay sidoo kale waxa uu ku dhacay hoobiya agagaarka maqaayad caanka ah ee degmada xamarweyne ku dhow oo leeyahay isisaar qaac ayaa hadda ka baxay iyo uuro labadaas hubi confirm waa la xaqiijiyay labada meel ay ku kala dhaceen waxyeelo miyuu geystay kan dhinaca maqaayadda xiga weli ma xaqiijin karno kan laakiin cid wax kuma noqonin guriga ayaa burburay sida muuqaalada uga jeedaan yaaqshiid iyaduna sidoo kale laba hubiye ayaa ku dhacay sidii la xaqiijinayo hilwaa sidoo kale warar ayaa sheegaya intee laga soo tuuraa ilaa hadda macdalaamaha amniga ayaa waxay bixinayaan dadaal la xadle aad u badan sidii ay ugu yaraan u ogaan lahaayeen meesha bartilmaameedka waxaan kasoo dhacayaan meelaha laga soo tuuraa dabcan nimankan maxay ka damacsanaayeen ilaa hadda lama oga laakiin sida caada ah waa uun khalkhalgelinta dadka shacabka ah ee amniga ku jira iyo sidoo kale carqaladeynta howlaha dowladnimo ee socda waxaa ogeedeen in laba maalin ka hor sidaan oo kale salaada subax oo kale ay isku aadiyeen oo ay dad masaakiina ay waxyeelo kasoo gaartay ilaahay waa sida hal qof ku dhaawacmay kaasna hoobiyaal u ahaa caawana sidii si lamid ayaa socota waxaa laamaha amnigu ay sheegayaan in hoobiyaashan laga soo tuuri karo marka laga qiyaas qaato dhinaca degmooyinka waqooyiga dhaca halkaas oo iyaga qaarkood xitaa ay ku dhaceen marka inta badan waxay sameeyaan hubiyaasha noocan oo kale dadka soo tuuraya waa kuwo la hago oo dadkii tuurayay goobta ma tataagna waxaana dhowr jeer loogu tagay moobeelo niclayaal ah oo laga cararay dhowr meel oo hubiyaasha in laga soo tuuro la aaminsanaa iyo godad qodna taasoo ka dhigan in uu brogaraamsan yahay taleefankaas marka lasoo wacana uu qaybinayo bahalka uu kala dirayo mid walbana taleefanka ku xiriirsan yahay sidaas dabcan sida ay u egtahay waaye howlaheena ma aha marabna gudaha usii galno arrimo amni waaye waa naga waaweynta hawshaas hawsheeni ma anaga wartabinanaya haddaba hadda waxyeelo cid bini aadana oo noo xaqiijisay ma laha hoobiyaashuna weli waa socdaan oo waa dhacayaan ilaaha ku ammaansado asalaamu calaykum intuu ku dhacaya intuu waxaad u galay maayo ahay nafta gudini intuu ku dhacaya intuu waxaad u galay hal xabal oo aadi meeqa xabo saaxiib meeqa xabo hal xabo